ururka o n l f ayaa sheegay in xubno ka tirsani ay magaalada adis ababa ay kula kulmeen madaxweynaha cusub ee maamulka soomaalida mustafa maxamed cumar. Ururka o n l f ayaa sheegay in shalay ay si buuxda ay ula shaqaynayaan madaxweynaha cusub waxayse ka digeen faragelin dowladda dhexe ee ethoobiya ay ku samayso arrimaha gobolka. Haruun macruuf ayaa arrintan ka wareystay afhayeenka o n l f cadaani hirmooge oo ku sugan magaalada adis ababa. Mowqif waxaan u aragnaa nin dhalinyaro ah oo hay-ado caalami ah kasoo shaqeeyey oo aqoonyahana oo wadaniyad aaminsan oo waxyaabo badan oo muhiim ah ay onlaf ka midaysan yihiin. Maxaa ka mid a waxyaabaad ka midaysan tihiin? Midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada dhulkooda, maslaxadooda, xuquuqda muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed iyo danahooda, taariikhda dadka Soomaaliyeed, waxyaaba badan baan ka midaysanna. Weli kulan ma idin dhex maray? Maanta kulan baana dhex maray. Haa, bal ii faahfaahi kulankaas. Kulan qiimo badan baa wafdiga jabhada iyo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha acting madaxweynaha hadda gobolka Mustafa Cumar dhex maray. Kulankaana si aada u qiimo badan buu dhacay, isafgarad weynna wuu dhex maray. Rajo badanna waxaan ka qabnaa hadafkii jabhada ee ahaa in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, jabhad iyo shacab iyo maamul mideysan in la helo oo Soomaaliyeed, meel weyn baa laisla gaadhay. Yaa joogay kulanka labada dhinac, dhinaciinna iyo dhinacooda? Waxaa joogay dhanka maamulka waxaa joogay Mustafa Cumar, dhanka jabhadana waxaa joogay saddex mas-uul oo wafdiga jabhada ka mid a oo guddoomiyaha wafdiga Xuseen Maxamed Nuur, xubin golo dhexa iyo sarkaal ka mid a hogaanka arrimaha abaabulka iyo jaaliyadaha ee jabhada wadaniya xoreynta ogaadeenya. Si aada u qoto dheerra waa laisu fahmay. Waa gartay, bal waxaad wax yar sharaxdaa sidii horay loogu socon lahaa iyo waxa aad ka wada hadasheen, hadday noqon lahayd nabadaynta dhulka, hadday noqon lahayd isukeenista dadka, hadday noqon lahayd dee sidii dadka loogu talin lahaa oo maaragtay loo hogaamin lahaa. Waxaan isku afgaranay kow in dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo qorshaha jabhada ahaa. Waxaan isku afgaranay in maamulka iyo shacabku gacmaha isqabsadaan, shacabka iyo jabhadu gacmaha isqabsadaan, maamulka iyo jabhadu gacmaha isqabsadaan, inaan nabad ku xalino khilaafaadka dadka Soomaalida iyo oromada dhex yaalla, in saddexdaa dhardhaar oo midaysan shacabka, jabhadda iyo maamulka oo midaysan ay xuquuqda dadka Soomaaliyeed si wada jir ah u raadiyaan, u difaacaan, u midaysnaadaan oo looga wada tashado, loo wada ilaaliyo, laysku tiirsanaado Soomaali dambe oo aflaaqa leh, inaan la helin faragelin dambe ayna dhicin, kala qaybsanaan dambe ayna dhicin, takoorid iyo xadgudub uusan dhicin, wada jir iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo muxuu ahaaye isku duubni iyo sinaan inay dadka Soomaaliyeed u timaado, si weyn baa laysugu afgartay. Idinka iyo dowladda federaalka arrimihiinnii ma dhammaadeen? Wada hadal ma gasheen? Xaggay dhinacaas wax marayaan? Annagii iyo dowladda waxaa socday wadahadallo goboldhiga oo gobol xaar u ah wadahadal weyn inu dhaco, inaan wafdigaya wuxuu u yimid inaan kalsooni abuuro, inaan wadahadallo bilow abuuro, inaan gobolka uusan qalaaqal ama qalalaase ka dhicin, gacan ka hadal keena, in xaaladda muxuu ahaaye la kontaroolo oo ayna gacanta ka bixin, kadibna wadahadal qiimo badan oo jabhadda iyo dhexmara dowladda dhexe u dhaco, maamulka muxuu ahaaye soomaalida ogaadeen iyo cusub iyo jabhadana arrinta wadahadalka way iskaga afkarteen. Dowladda dhexena wixii isbuuc ka dambeeya inay u diyaar garowdaan ku wadnaa, inay isbuuc wixii ka dambeeya ay bilaabmayaan ayuu goboldhigu heerku gaaray noo sheegaya. Hadda marka maxaa saldhigu noqon doona wadahadalaas? Ma in maamulkan jira ee Soomaalida la dhiso, la adkeeyo, la taageero, mise qadiyad kale ayaad kala hadlaysaan? Maamulka arrimihiisa ay jabhadu ay ka hadlayso, maamulka inuu xor u ahaado howlihiisa oo madax bannaanaado, aan la faragelinin. Laakiin jabhadda faylkeeda wadahadalku waa kii awalba ay qabtay, oo ay katalintu ka mid tahay, oo qodobo badan oo siyaasiga iyo amniga iyo muxuu ahay xuquuqda dadka saameynaya oo diyaarsan baa jira. Muddo dheer bu wadahadalka noo soo socday dowladda Ethoobiya, marar badan baa laysku mari waayey. Hadda waxaan rajo qabnaa inay ay wax dhaqaaqaan. Marka wadahadalka jabhadu halkii awal daaraa buu daaran yahay.
bal waxaan rabay inaan ku siiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah urkoodna 22 sano ka badan la dagaalamayey Ethiopia, maanta aad wafdi ka tirsan oo ONRF ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isbeddelu ka dhacay gobolkii Soomaalida, bal inaad qiimeyso adoo Cadaan iyo maanta Addis Ababa joog, inaad qiimeyso xaaladii isbeddelada dhacay, waxaad ku qiimeyn lahayd inaan fursada ku siiya rabay? Aad u mahadsan tahay. Bismillah, waxaan u arkaa in waa markii koowaad ay Ethiopia hoggaankeeda qabto dad ka duwan dadkii hore ee taqliidi ahaan ama taariikh ahaan qaban jiray, dad aan waxsunahay oo kushitigaabaa qabtay. Waxaan isleenahay isbeddelkan ka dhacay maamulka Ethiopia, tallaabooyinka uu qaaday oo qodobo badan oo positive ama togan ay ku jiraan in la hubiyo wadahadalkii Ethiopia iyo Soomaalida dhex socon jiray ee horey u socon waayay jiray inuu dhaqaaqayo, dadka Soomaaliyeed maanta inay fursad u haystaan inay midoobaan iyaga jabhadda iyo maamulka iyo shacabka oo gacmaha haysaystaan xuquuqda si wada jira u raadin karaan. Waxaan isleenahay isfaham darradii dhexmari jirtay iyo wadahadaladii horsocodka la'aa ee talisyadii hore Ethiopia iyo hababkii ay ula dhaqmi jireen dadka Soomaalida inay wax iska bedelaan. Marka waxaan isleenahay wadahadalka inay dhaqaaqaan, wafdiga jabhadduna mar dhow booqasho ku mari doonaa dalka. Inta aan booqashada ku jirina, wadahadalkii weynaabaa bilaabmahaya oo wufuud kaloo jabhadda iyo dowladda dhexe dhex mari doona siduu qorshe u yahay. Marka waxaan isleeyahay fursad la hubin karo, fursad waxay u tahay dadka Soomaalida inay midoobaan maamulkooda iyo shacabkooda iyo jabhaddooda oo gacmaha haysta inay maanta wadahadalka ONLF iyo dowladda dhexe Ethiopia u bilaabmahayo. Wejigan cusub ee Ethiopia gashay oo ay ku baaqay ay ku celcelinayso inay dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabiga tixgelinayso inay fursad tahay la hubin karo. Dhanka dadka Soomaalida in la mideeyo oo xooggooda laysu geeyo oo danahooda la difaaco waa fursad furan oo bilaabatay. Dhanka inay wadahadal waxtara oo midha kasoo baxa dhex mara dowladda Ethiopiana labada isbuuc ee ugu soo socda ayay kala cadaanaysaa. Rajana waan ka qabnaa wafdigeenagu markuu qiimeeyo in arrintaasi muxuu ahay ay bilaabmayso, maamulka gobolka iyo shacbi weynahana waan ka midaysannahay. Marka war jiraa waxa kaaru imanaya maalin dhow, jowxa waxay saxaafadda iyo idinkaba idinla wadaagi doontaa wadahadaladii masiiriga ahaa iyo meesha ay marayaan. Afhayeenka ururka ONLF Cadaan Hirmooge oo isaga u ku sugan magaalada Addis Ababa khadka telefoonka ugu waramay Haruun Macruuf oo Washington.